amar kale iyo muuqaaladeeni ay naxariistu ku dheehan tahay oo in muddo ah noogu dambeysay soo qaado koobkaaga shaaxa ah si degan u daawo haddaad ka heshidna like iyo meeshay ku qoran tahay subscribe-tana noo taabo mahadsanid saaxiibtinimada lagu sheegayo ayaa ah tan saaxiibkiis waa Indole waana taageero weyn ee kooxda Liverpool wuxuu u tabinayaa ciyaarta isagoo ku dhawaaqaya dhanka ciyaartu socoto saaxiibtinimo iga dheh hooyadan geesiyada ah ayaa ka caawinaysa dibdimiyaashan inay caruurteeda u soo dhibto kadib gubashada gurigeeda waxayna u fududeynaysaa shaqada dibdimiyaashan iyadoona ugu dambeyntiina iyadana la soo badbaadiyay gurigii ayaana noqdayna dambas waa hooyo ku dayashan mudan waxaa lagu dhawaaqayaa liiska ciyaartoyda xulka qaranka France laacibkan Jonathan Klaus ayaa u noqotay mid rumooday riyadiisa ahayd inuu u ciyaaro xulka qarankiisa wow waxaan hubaa qofkaas oo naga mid ah haddii sida diintu nagu amartay ah inaan dariiqa ka qaadno waxyaalaha dadka dunida dhibaya inay noqon lahaayeen jidadka waddankeena kuwa nadiifsan ninkan waa tusaalaha dhabta ah haweeneydan ayaa ku dhacday wadada tareenka balse dadkii joogay goobta ayaa ku guuleystay inay joojiyaan tareenka iyagoo u gacan haatinaya waqtigii ku habboonaa ayay ka soo gaareen gabadhan garsooraha ciyaarta ah ayaa jaalle iyo sawir la gelid isku dartay kaakaa malaha in badan ayay sugaysay daqiiqadahan oo kale aabbahan ayaa lama filaan uga dhigay imaatinkiisa wiilkiisa halka wiilka uusan ogeyn cidda ula dagaalamayo inuu yahay aabihiis ilaa uu indhaha iska furay dareenkiisa ayaa noqday mid aad u sareeya oo weliba cajiiba kadib ciyaartan oo aysan jirin cid garaacda oo ka badisa ayaa ninkan uu la kulmay ninkan naafada ah muusan muujin awooddiisa waxaana ka dareemaysaa dhowlcadaynta ka muuqata wejigiisa waaw waa xushmad meeshii ugu saraysay waxaa hayay haaraad daran eygan wuxuu u gacan haatiyey odaygan kaas oo ugu dambeyn waraabiyey eygii weliba sacbaha gacmihiisa u naxariisa xayawaanka si uu alle kugu naxariisto cunugan yarkaahi ayaa la weydiiyey maxaad eygan yari kabta u gelisay wuxuuna ku jawaabay qawowga dartiis waaw jiib way runtii dab ayaa goobtan ka kacay halka dabdamiskan uu ku arkay goobtan dhexdeeda bisad yar uu saameeyey dabku wuxuuna u soo saaray bannaanka isagoona qaboojiyey kadibna si lama filaan ay u soo kacday bisadii kubadda cagta ayaa gebi ahaanba ka kooban isku muujinta xushmad iyo ciyaar wanaag taasna waxay ka mid tahay sababta aan u jecelnahay qaarkeen daawashada ciyaaraha wuxuu lama filaan uga dhigay walaashiis ka weyn kadib ka soo laabashadiisa dhanka ciidanka badda bal ila arag balcelinteeda wejigeeda iyo dhabankeeda ayaa laga dareemayaa farxadda iyo reereynta waxaa si lama filaan u soo muuqday shakhsiga uu taageero waxaana hal mar isbedelay shucuurtiisa shakhsiyadeed waxaa lagu magacaabaa wiilkan Samuel wuxuuna la daala dhacayaa xaalado caafimaad laakiin taas kama hor istaajin inuu ku raaxaysto kubadda cagta waana taageero weyn oo Manchester United wuxuu ka ciyaaray akaadimiyada kooxda isagoona xitaa la kulmay Zlatan Ibrahimovic iyo Paul Pogba islaantan ayaa socodkii gabtay iyadoo dhex maraysa bartamaha wadada balse ninkan ayaa u soo orday dhanka islaantan isagoo dhaafiyey wadada kadib markii uu arkay laba ey oo dhex wareegaya wadada dhexdeeda weliba meel cidla ah ninkan ayaa u qaaday dhankaas iyo hoygiisa Neymar haddaad ogeed isagoo ku dhex ceebeysanay ciyaartoyda gudaha garoonka si lamida kani waa dhanka wanaagsan ee ciyaartoygan cajiibka ahi isagoo garab siinaya ciyaartoygan ka tirsan kooxda Napoli si uga kaco dhulka cudurka kansarka waa mid ay adag tahay in laga caafimaado idinka Ilaahay mooyaane haddaba dhalinyaradan ayaa si ay ugu muujiyaan garab istaag haweeneydan ayay iska xireen timahooda taasoo soo jiidatay haweeneydan jecel ahaan waxayna cishan weyday ilinta gaarigan ayaa gadoomay dadka ayaa u soo xoomay si ay ugu caawiyaan darawalka ku jira gudaha gaariga wayna ku guuleysteen inay ka samata bixiyaan darawalka shilkaas iyadoo khatartu ay aad u badan tahay kadib dab ka kacay gurigan ayuu ninkan halis u geliyay naftiisa si uu soo badbaadiyo eygan dareenkiisa farxadeed ayaa noqday mid heer sare ah cunugan yarkaahi ee lagu magacaabo Marshall Johnson ayaa lagu casuumay inuu la ciyaaro gudaha garoonka ciyaartoy waaweyn waaw bal dareenkiisa qiyaas Marshall takes the ball again. What a lovely ball straight over the cunugan yari ayaa markii ugu horeysay maqlaya codka waalidiintiisa kadib dhagool uu ahaa ilaa yaraantiisa falcelintiisa ku aadan codka hooyadiis ayaa ah mid aad u qurux badan isagoona habsiyey hooyadiis dadkan ayaa soo badbaadiyay daayeerka Chimpanzee ee lagu magacaabo Wunda waxaana la gaaray xilligii uu ku laaban lahaa gurigiisii iyo keenta balse wuxuu sameeyay ficil qurux badan koor inta soo bixin isagoo habsiyey aadayna dhankaas iyo duurka
kadib markii lagu dhawaaqay seeriga dhammaadka ciyaarta kooxda Malmo ayaa ku guuleystay horyaalka. Taageerayaashii oo faraxsan ayaa la dabaaldegay ciyaartooydooda, waana mid ka mid ah dabaaldegyada ku guuleysiga koob ee ugu caansan dunida. Dabagaalahan aad ayuu haradsanaa, wuxuuna u taagay addimihiisa hore isagoo ka codsanaya inuu waraabiyo. Nasiib wanaag, wiilkan yari ayaa waraabiyey, wuxuuna u qurqurinayaa biyaha si xad dhaaf ah ilaa uu haraadka ka baaba'ay. wiilkan yari waa taageero weyn xiddiga heerka caalami ee Lionel Messi, wuxuuna markaa la kulmay isla Messi una la galay sawir, taas oo suurto gashay la kulanka Messi. mar kale iyo inaan barano inay muhiim tahay in jidadka aanan ku fiirsan ashyaada dhex yaala. diinteena suuban iyo dhaqankeenaba waa mid ku xusan. oo ninkan wuxuu gaarigiisa uga soo degay masaafadaasna orod ku soo orday, waa in shaygan uu ka qaado waddada, kaas oo uu yaraan gelin kara darwalada cabsi shil. mar kale ayaan ku leeyahay walaal, inta karaankaaga ku caawi xoogaaga hagaajinta jidadka. iyadii waxay tiraahdaa xoogaaga aboor baa leh. walaaltinimadu waa mid cajiib ah. haddaba odaygan ayaa markii ugu dambeysay macsalaameynaya walaalkiisa, wuxuuna noqday dareen aad u xanuun badan, isagoo ceshan waayey ilinta sugoodinta walaalkiis. dabcan waa dareen aad u xanuun badan marka aad qof aad jeceshahay aad macsalaameynayso. kadib markii uu hadiyad ahaan u siiyey wiilkii yaraa, farxad ayuuba la dhacayba, malaha wuu qaadan waayey. ma xasuusta waagii aad yarayd markii aad aragto waxaad jeceshahay haddana lagu iibinayn, waxaadna dareemaysaa dareen kale. hadda wiilkan yidhi hooyadii ayaa tidhi maya maanta, laakiin ninkan ayaa u gaday maleeg falcelintiisa. saaxiibtinimada ka dhexaysa waa mid aan caadi ahayn, wuxuuna garab siinaya saaxiibkiis si uu la kulmo qoftiisa, malaha xitaa ma dareemi culayska saaxiibkiis. waaw gabi ahaanba Sadio Mane waa ciyaartooyda aan ugu jeclahay kubadda cagta, gudaha garoonka ama dibadda garoonkaba. shakhsi dabacsan, kibir iyo isla weyni aysan ka muuqan, waxaa tusaale kugu filan qaabka ula dhaqmayo taageerahan. wiishka la raaco ee hoteelada iyo xarumaha caafimaad iyo goobaha dukaameysiga waa mid aad u khatar badan, gaar ahaan carruurta yaryar. sida cunugta yari ee khatarta u gashay, marnaba ha u golaan carruurtiina in gacmihiina ay ka baxaan marka aad bannaanka aadaysaan. raganimada ayaa ah inaad u naxariisto hablaha, ha ahaato walaasha iyo gabar kale, oo ula dhaqan gabdhaha sida walaasha oo kale. sida ninkan ugu naxariistay gabadhan, isagoona u bixiyey shayguu qabay si ugu yaraan ay kaga huwato dhibcaha roobka iyo qabowga. kadib markii hooyadiis ay dhimatay, goolkan gebi ahaantiisba waxaa xaday dareenkii murugo, balse ciyaartooyda ayaa u muujiyey garab istaag xilligii uu dabaaldegayey goolka.